hadal waxaa laigu soo gebagabeeyey waxaa lagu geenayaa xarunta baaritaanka magaalada la yidhaahdo denfer colorado arora meel la yirahdo arooradana waxaa la geeyaa meeshaas denfer colorado qof allaala qofkii laga shakisan yahay qof allaala qofkii la tarxiil rabo aba la geeyaaba waxaa la dhahaa removable processing central dhahaaba waaba xarunta celiska

oo weliba waxaan ka dhigi doonaa haddaan waqti waaye xitaa toban daqiiqnaa idinsoo duubo ilaah maantarin dhexdiisa idinkaga soo duubo diyaarad dhexdeeda idinkaga soo duubo ilaa ay ka dhamaato sheekada markan maalin uma dhexeen sii doono hadduu ilaahay raali ka noqdo waayahay maanta waxaan halkan ufadhinaa hadduu ilaha raali ka noqdo qaybtii todobaad qaybtii liaad shalay baan soo geliye shalay waxaan ku ekeeye aya ahayd ayadoo interview laybelamiyey in la iwareysto waayahay waxaan kuu sheegayaa dhalinyarada hadda soo boodeysa ama haddii aad hadda tijuwana joogtid xadka maxika iyo america aada rabtid inaad boodid marka hore horta waxaa interviwum kuu diyaarsan yahay mise americaa la aadayaa iska bax gudaha markaa geshid afar labaatan saac ama saacadaa lagu heenaa adriska lagu diraa laba maalinaa lagu heenaa adrisk lau diraa maa laggu soo sheekeeyey maya sheekada way ka duwan tahay sidaa waa sax wey jirtaa dad baa shan saacadood meeshaa lagu hayaa oo adreskooda loo dira hadaba laakin raltgsakaadaageey meesa hadii ay buuxdo aad kusoo aadid nasiibkaga waa laga yaab markiiba in adrsk lagu diro oo sadexdaada magac iyo dalasadad meeskasoo jeed klyalaguwdiiy laakiin ogow hadda dadki sidii markii hore u xoomayeen hadda uma xuonsana oo hadda lugta way kala yartahay waxaana macquula in intervew laga qaado derbigaaha ka boodin adoonan wax intervi iska soo diyaarinin soo ma doonaysa inaa qaxooti isku dhiibtid damxaad la soo shir tagtay nimanka muqalasiinta waa cadow sababtay cadow yihiin ayaan kuu sheegayaa aniga khibrad horaan leeyahay oo yurub baan soo maray waa kuu sheegay nimanka muqalasiinta waxay cadow ku yihiin markii barnaamijkan aa ula tegtid aa dhahdeen dnabel a ahay amerika usocdaa ijihe kuuma sheegayaan detiliska aada u baahan tahay oo dhan yacni waxaad u baahan tahay o dhan kuuma sheegayaan keliya waxay kuu sheegayaan dantooda ma ku dhahayaa nihow meesha markaa ka boodid adoo intaa maray oo reerkaaga xitaa dhulka ay haysteen ay kuu iibiyeen booskii hooyadaa kaliya e lahayd ay kuu iibisay laguu qaaraamay adoo qaabkaa ku tegay ha guul dareysanine interviyew wax la yaraadaa jiro ee interviwgaadadhiso xitaakuma dhaay marka hadaba anaakuusheegyanay hadaa hada soo bixi rabtid safarka lacagaha raadinaysid i qaabka ku bixi lahayd oo dhan waxaa ka muhiimsan adoo rafaadkaa soo maray markaad meesha tagtay maxaad nimankan ula tegaysa aada u socotid maxaad wax ku helaysaa qoraalka ilaahay waa gooni laakiin dadaal qoraalka ilaahay waa gooni laakiin dadaal haddaadan ogeyn hadda ogow waa inaad interview dhisataa interviyew waa inaad dhisataa haddaadan aqoon ulahayn dadka aqoonta ulah raadi interview iyo dhisadheh at least interviewgaaga fifty percent asoo dhisan meesha aad oo haddii aada noqoto dadka meesha lagu haaya interviewg laga qaado si maaragta aada ugu guuleysatidoo safarkaagan uusan noqon mid hasaara waa yahay taas waa taas halkii ayaa interview laygu wacay saan kuu sheegayba afariy toban beri ayaa waxaan ku jiray qeybta kowaa ditathin-ka ee aad iyo aad uxun ee rafaadka meeran aan shalay kugu sheegay interviyewgaan sugayay afariy tobanka beri ee meesha lagu haayay sababta dadkii layga soo reebay

magaceyga waxaa la yirahdaa sidan sidan askari baan ahay waxaan ka tirsanah borde patrolka qolada aan markaa la joognay patrolka ilaaliya ayaa la yiraahdaa borde patrol marka wuxuu gu yiri interview ayaan kaa qaadayaa diyaarma utahay caafimaad ahaan maskax ahaan ma dareemysa ina interw kaa qaadi karo tr waxa laiga bilaabayba adigu waxaad soo codsatay viso oo aad kasoo codsatay dalka ra sa waaalasoo yiriar sagiwaa la aqbalay maxaa safaaradda dalkaad ka timid ee vienna aad u aadi weyday ood fiisaha usoo qaadan weyday oo aad halkan usoo martay waxaanba ku jiraaba broces shaki ah waaba liga shakiyeba maanaa ahaba kadib waxaa ugu jawaabay waa sax aniga yotubra ahay fiisaha waa soo codsaday yacnii fiisaha cambanigii ii dalbay gabadhi mas-uulka ka ahayd waan waayey muddo lix bilood ah wax jawaabu wa soo siin weysay anigana abtigai baa iga xanuunsanaa oo muhiime i ahayd inaan halkan imaado waxaan doorbiday marka inaan soo boodo kadib madaxuu ruuay markaas wu guyiri mnskusheegaa adailmarkahysatodajibataayibtamaaainaad meesakasoo boodo yan r ku qancikaro weli maadan sheegi markaaswaaufisa ambanig gabadh mas-uulka ka ahd arysay dibigumaysoo noqon lambarkeedana ma qabanayso imailada udiraka ma soo jawaabayso taasaa kaliftay maadaama abtigii uu xanuunsan yahay oo halkan ku nool yahay in aan usoo cararon derbigan kasoo boodo oo sida aan markaa kusoo geli karaan kusoo galo hadal waxaa laigu soo gebagabeeyey waxaa lagu geenayaa xarunta baaritaanka magaalada la yihaahdo denfer colorado arora meel la yiraho arooradana waxaa la geeyaa meeshaas denfer colorado qof allaala qofkii laga shakisan yahay

adib wuxuu gu dhahay mid cunsuri u ahaa belive me amin meesa ka imaada ku noqone drska kale america inta kusoo qorotay familkay degan yihiin brooklyn bark maadsulaa misswal markaasa waaa ku ii hadaa aado is normal waxaa usoo baxay inaan familkeegii la kulmo hadday tan dhacdana isnormala ku iri markuu indhaha iga galade aan dareyma inuu cunsur yahay o maarata andhurtiisa xitaa meelaha iga soo gaargaarayso marka dambe waa ku s normal ye normaln ku iri hadaa aado

labada wiiloo soomaaliyado dar isku soo dhiibeenna waana la wada kaxeyn doonaa waxaana la wadageyn doonaa meesha aniga la i wado oo halkaasaa marata wati ku wada qaadan doonaa absigalabadi dhalinyaro daa ba isku dhiibeen mid inkaar qaba oo shiineysa ayaa meesha la keenay labada ninbuu kudhgay dadooda labada ninbuu dadooda ku dhgu iska lulay weliba intuuna dhex keenay ay wuxuu yii hoolda kan ydaa al ma markaasoomaalida california kasoo booday qofdhihi kara male asm yiasgma yiqofdiara mal mc qofdmlmid kale waxa ugu daran kuwa daairta isku dhiibay rag iyo dumarba mashiin loogu talagalay iubarmalsaa usaaskugu fiuyasda horukaasoo qabana meeq dalinyaro fashimaq isu dhiibeen s lcnayo oo ugu danbeyn ka soo saaraa noo markaasuu qaarna xaasidnimo wuuu ku sameynaa wuu reebaa bilooyin iska haysanaa shineyskaas marka saas loo soo boodo albaabka lagaa furo waxaa haysataa dhalasho been ah adiga malihid baasaboorkan kheelo cadaab nkaas labada wiilba dadkoodii waa laga reebay maadaama dacdooda laga shakiyay anaa lai keenay markii ana arkeen way nafisaen warsiike iska warana waa lagu dhegaa la dhahay dhexda intaas soo socnaa maqleynay haye annaga saaxiibow jubigeena jubi naga dabageyay uraxaan ir isdejiya intaa meeshaan joogay nah, dhalinyaro da'dooda inta lagu qabsaday nah, la fasaxay waa arkaya xitaa gabar anaa u turjumaa dhah oo da'deoda inta lagu qabsaday marka dambe iska beddesho waa la fasaxay isdejiyaa dhah mar kastaba waa laidin diraa niida u dhisi